أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورك صباحنمي أعلن سيدة ميديا وصباحنما التلادة أخوضب حساسي أي نوصو صعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي أميدوغ مشارحين تمعارد كأو صو ساري دقنين علوس كان حدلي لبا أرين golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray qoraal ay ku soo dhaweynayaan go'aankii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay ku burburiyeen liiskii madowba ay xukuumadda Xasan Cali Qeyre ay ku dartay ururka ONLF iyo Cabdi Kariin Qalbi Dhagax midowga musharaxiinta ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid aad loogu riyaaqay isla markaana saxay qaladaad siyaasadeed oo meel ka dhac ku ahaa qaranimada umadda Soomaaliyeed waxay ahayd taariikh madow oo mugdi ah in ururka gubanimo u dirka ee ONLF lagu asteeyo argagixisnimo iyadoo ay dawladda Soomaaliya ku kelin noqotay qaadashada go'aankaasi guracan iyo dhiibistii muwaadin Cabdi Kariim Sheikh Muuse Qalbi Dhagax lagu gacan geliyay dawladda Itoobiya tallaabooyinkaasi oo xad gudub ku ahaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed sumadda iyo dawladnimada umadda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka golaha ayaa hambalyo u diray ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo xukuumadiisa go'aanka geesinimada iyo wadaniyadda hambaarsan oo ay qaateen wuxuu saxay qaladaadkii dawladdu horay u gashay ayaa lagu yiri qoraalkani midowga oo mar kale digniin u diray saraakiisha ciidamada ayaa qoraalkani ku yiri golaha midowga musharaxiinta wuxuu uga digayaa saraakiisha ciidanka ee garabka ka helaya dhowaan madaxweynihii hore Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda dalka ugu dambeyntii bayaankani waxaa lagu soo hadal qaaday xiisadda maamul ee ka taagan gobolka Hiiraan wuxuuna goluhu soo jeediyay in xal siyaasadeed Hiiraan looga baahan yahay ee olole doorasho aan lagu dayin sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayay u soo jeediyeen in shaqadiisa doorashada uu u madax bannaanaado si kastaba ha ahaatee filla Soomaaliya ayaa xiisad xooggan ka dhex abuurtay magaalada Beledweyne xalay ayaa la arkayay bannaanbax iyo dagaal isla socda oo halkaasi shacabka magaalada Beledweyne iyo ciidamo ka amar qaata maamulkaasi Hirshabeelle ay ku dagaalameen si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa digniin culus u diray ciidamada qaranka Soomaaliyeed dhinaca kale booliiska Soomaaliyeed oo soo qabtay haweeneydii caruurta ka duubtay muuqaalkii shiishadda ay cabayeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay haweeney ku eedeysaneed in laba caruur ahay oo ay dhashay ka duubtay muuqaal ay siinayso shiishadkaasi oo lagu baahiyay baraha bulshada sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa sheegay in haweeneydaasi u gudbin doonaan laamaha garsoorka si loogu qaado dambigeeda howlgal ay sameeyeen laamaha amniga waxaa noo suura gashay inaan gacanta ku soo dhigno hooyo ku takrifashay laba gabdhood oo saqiira ah oo ay dhashay kana duubtay muuqaal iyadoo siinaysa badeeco shiishad muuqaalkaasi oo argagax geliyay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad ayuu yiri Cali Jaab ku jiray labada caruur oo da'dooda lagu qiyaasay 4 ilaa 5 jir ayaa muuqaalkooda si weyn u qabsaday baraha bulshada ayadoo dadka aad uga xumaadeen in ilmo intaasi la eg lagu barbaariyo maandooriyaha muuqaalka ay ka duubtay haweeneydaasi la sheegay inay dhashay labada caruur ahi ayaa waxa uu argagax geliyay bulshada Soomaaliyeed kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga falciliyay kana midaysna in sharciga la horgeeyo hooyada ku tagrifashay ubadkeeda arrintani ayaa imaanaysa xilli ay dowladda federaalka bilooyinkii dambe bilowday howlgallo ka dhan ah maandooriyaha iyada oo samaysay goobo lagu dhaqan celinayo dadka isticmaala maandooriyaha isla markaasina xareysay boqolaal caruur ahi oo wadooyinka caasimadda ku isticmaali jiray maandooriyaha fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya khasaare ka dhashay israsaasayn ka dhacday magaalada Muqdisho ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta isku rasaaseeyay degmada Dharkiilna ee gobolka Banaadir waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac israsaasayn saacado qaadatay ayaa maanta degmada Dharkiilna ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya kadib muran ka dhashay qaad si sharci darro ah lagu soo geliyay caasimadda dalka ee Muqdisho ciidamadani dagaalka xooggan isku dhex maray ayaa gibi ahaanba waxay ahaayeen rag aad ugu dhow madaxweynihii hore dhowaan maxamed cabdillaahi farmaajo israsaasaynta labada ciidan ayaa timid kadib isqabqabsi ka dhashay jaadka kenya ka yimaada ee mirowga ahi oo ay qayb ciidamada ka mid ahi doonayeen in la geeyo suuqa jaadka ee muqdisho halka kuwa kalena ay ka soo horjeesteen waxaana israsaasayntooda ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta la og yahay laba qof oo ka mid yahay
taliyaha booliska waaxda saddexaad ee degmada Dirkiile ayaa ku geeriyooday halka laba qof oo rayid ahna ay ku dhaawacmeen. Taliyaha israsaasaynta ku geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Allaah u naxariistay Cabdullaahi Dheere, wuxuuna watay askartii doonaysay in ay gacanta ku soo dhigaan jaadkii sida sharci darrada ahaa u soo galay magaalada Muqdisho ee ka yimid dalkaasi Kenya, kaas oo kal hore dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba mamnuucday. Taliyaha geeriyooday ayaa sida la sheegay saaxiib dowla ahaa Farxaan Qaroole, oo si toos ah uga amar qaata madaxweynihii hore Dhawahane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana tallaabadani lagu baacsanayo qaadka Kenya ay qayb ka tahay mashruuc suuq loogu yeelayo jaadka hareeriga Ethiopia ka yimaada oo u soo dega Farmaajo walaalkiis. Si kastaba ha ahaatee, taliyahaasi ayaa halkaasi lagu dilay, ciidamada dhexdoodana dagaal xooggan ayaa ku dhex maray degmada Dirkiile ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim oo ku dhaawacmay qarxii ismiidaaminta ahaa oo lala beegsaday 16-kii Janaayo islamarkaasina daawiciisa loo qaaday dalkaasi Turkiga, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladdiisa caafimaad. Maxamed Ibraahim Macalim oo ka qayb galay barnaamij dood wadaag ah oo idaacadda Goobjoog ku qabatay Twitterka oo looga hadlayay hoggaamiyaha wanaagsan oo ay Soomaaliya u baahan tahay ayaa ka hadlay xaaladdiisa: aad iyo aad ayaa u fiicanahay, isbitaalkii ayaan ku jiraa maadaama aan sariir iska saaranahay. Waxaa is-iri saaxiibadaada iska dhegayso waxaa i soo jiitay mawduuca, ayuu yidhi. Macalimu ayaa sheegay inuu ka jabay gacan iyo lug, islamarkaasina uu hadda sugayo qalliin lagu samaynayo, wuxuuna xusay in xaaladdiisa ay fiicnaanayso maalinba maalinta ka dambayso. Ugu dambeyntii, afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay inuu la socdo in dadka Soomaaliya ay dhammaantood u soo wada duceeyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarxii ismiidaaminta ahaa ee lagu dhaawacay afhayeenka xukuumaddii Roble, waxayna sheegtay inuu weerarkaasi u dhacay sidii loo qorsheeyey. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kayre oo loo diray dalab culus oo la xiriira ciidanka loo qaaday dalkaasi Eritrea, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar oo ka hadlay ciidamada loo qaaday dalkaasi Eritrea ee lasoo warinaya inay ka dagaalameen dalkaasi Itoobiya, ayaa dalbaday in ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kayre uu ka hadlo waxa uu ka ogyahay arrintaasi. Cabdirasaaq Cumar oo wareysi siiyey telefishinka Goobjoog ayaa waxa uu Kayre u soo jeediyey in arrintaasi uu caddeeyo haddii uusan ku lug lahayn maadaama uu yahay musharax madaxweyne. Waqtigii uu joogay Xasan Cali Kayre ayaa la qaaday ciidamadaasi, waxaa qabaa in Kayre wixii uu ka ogyahay arrintaasi uu ka hadlo, asaga ayay sumcad ugu jirtaa xataa haddii uusan ka warqabin. Hadda Hofaad iyo Farmaajo ayay ku koobnayd arrintaasi. Waxa uu intaasi ku sii daray in loo baahan yahay in madaxda ku lugta lahaa arrintaasi ay soo hor istaagaan waalidkii dhalay dhalinyaradaasi ee la geeyay Eritrea, una sheegaan dhimasho iyo nolol xaaladda ay ku sugan yihiin caruurtooda. Dowladda cusub ee imaan doonta waxaana qabaa inay la xisaabtanto dadka mas-uuliyadda lahaa in wiilashii la geeyay Eritrea oo ah dadka hadda mas-uuliyadda haya. Oo ugu horreeya, Dhawahane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar, ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu ilaa iyo hadda ka aamusan yahay dhalinyarada ku maqan Eritrea oo qaarkood lasoo warinayo inay ku baxeen dalkaasi Ethiopia. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay soo baxayso in dhowaan dalka dib loogu soo celin doono qaar ka mid ah ciidamadii muranka badan dhaliyey ee tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, sida ay noo xaqiijiyeen jeneraalo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Horaanta bisha soo socota ee Febraayo ayaa la filayaa in ciidankaasi la keeno magaalada Muqdisho, waxaana loo diyaariyey in la dejiyo xerada Jeneraal Gordon, halkaas oo wixii deganaa lagu amray in ay gebi ahaanba ka guuraan. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.